السلام عليكم أصحابي كسود هذا مقال كنا مانتا وحنا واحد لدونا نلاش جلايدا أما جود اللقمة كعو ميراي أكاي إيه متلسي دور كي ألتشيك هاتون اتحنا كرلوش أسمان يدايا نمكاسي مقال كنا مانتا كسو قادن دونا وحنا نص على برنامج كي نلاش جلايا شكسو مقدن اتحنا كرلوش أسمان هدي جان لكو عصب تاي نص بسكرايب غري هوري هدي نرجع تنا مقال كلايك تنصر هذا وما سنتاي haddeerna si toos ah ayuu ugu gudagalna markaasii muqaalkeena maanta Mirai Akai wey magaceeda saxda ah waxa ayna dhalatay 17kii Julaayo ee qarnigan 2000 ay dhalatay oo waa 22 jir waxayna ku dhalatay gudaha Ukraine aabaheedu waa Turki laakiin hooyadeeda ayaa markaasii Ukraine ah waxayna leedahay markaasii gabar iyada ka weyn oo 1993 dhalatay iyadoo Mirai Akai waxay dhalatay markaasii sanadii 2000 sidoo kale wiilka yar ajro oo dhashay markaasii labada kun iyo labadi gabadhaani diinta ay heysato waa Christianity oo ma ahan qof islaama waxbarashadeeda dugsiga hoose iyo saraba waxay ku soo qaadatay Istanbul Behjilevarli Ali Haydar School waxayna ka qalin jibisay sidoo kale waxayna ka qalin jibisay dhanka iyo Mimar Sinan Vine Artist High School sidoo kale waxay bilaawday jilada iyada oo 3 jir ah jilitaanka waxay ku soo birtay iyada oo 3 jir ah oo waa macna caruurta oo iyagoo yar taxanaha ku soo biiray ahayd 2003 iyo 3 TV-yada ayaa ka soo muuqatay iyadoo markaasii wax matashay hadaba waxaynu ka hadlaynaa gabadha tani filimada iyo musalsalada ay matashay waxa jiraan dhowr film ay matashay iyo sidoo kale dhowr musalsal waxa jiraan dhowr film iyo dhowr musalsal ay ka soo muuqatay laakiin iyada si toos ah hoggaamiye uga ma wada aha gabadha tani iyadoo 22 jir ayaa markaasii musalsal far badan ka soo muuqatay okay filimada ay ka soo muuqatay waxa koob ka ah kale beegin royaasi oo soo baxay sanadii 2013kii waxayna ku mataleysay doorka meediha walaasheeda ee 2013kii sidoo kale waxay keentay filinka taariikhiga ah ee lagu magacaabo EV Dunus Serikamish 1915kii ay ku mataleysay nihan 2014kii waxay keentay Halim Geldi oo ay ku mataleysay Rehan 2014 sidoo kale waxay keentay filinka lagu magacaabo Balik oo ay ku mataleysay Denis hadaw musalsalada ay matashay ayaan ka hadlaynaa 2010kii ilaa haddii gabadha markaasii waa jilay iyadoo 10 jir ayaan markaasii ku soo biirtay shaashadaha taxanayaasha 2010kii waxay ku jirtay taxanaha lagu magacaabay Bitmian Sharki 2013kiina waxay keentay taxanihi 20 daqiiqo waxayna ku mataleysay Duru Halaskar 2014kiina waxay ku jirtay taxanaha Benim Adam Gultibe ama magacaygu waa Gultibe ay ku mataleysay markaasii Gulteen 2015 ilaa 2016 waxay ku jirtay taxanaha lagu magacaabo Eugene Kislery oo ay ku mataleysay Biri Yilmaz 2017kiina waxay ku jirtay taxanaha lagu magacaabo Dayan Yuregim oo ay ku mataleysay Nazli 2017 ilaa 2019 waxay ku jirtay taxanaha lagu magacaabo Bizim Hikaye oo ay ku mataleysay Zainab Ilibole 2020 ilaa 2021 waxay ku jirtay taxanaha lagu magacaabo Zumrudwanka oo ay ku mataleysay Miliha Kuluglo 2021 ilaa 2022 waxay ku jirtay taxanaha lagu magacaabo Birzaman Lar Kibrizi oo ay ku mataleysay Bembe Dirili 2022kiina waxay ku jirtay taxanaha Ahnerede ee ku mataleysay markaasii Siray 2022 dhamaadkeedana waxay ku soo birtay taxanaha Kurlush Osman oo ay ku mataleysay Aljochik Hatun gabadhan oo single oo weli maysan aqal gelin Mirai Akai waxay ku dhalatay Ukraine waana Turkish oo dhalashadeedu waa Turkish laakiin waxay ku dhalatay Ukraine diinteeduna waa gabadhan Christianity waayo qof Christian waayo Muslim ma ahan yaa lagu qaldoomin dhererkeeduna waa 1.5 mitir culayskeedu waa 66 kilogram sidoo kale tana kalarka indheedu waa buluug kalarka timaheedu waa blond marka iyada la tirkeeyo intaas oo ku soo koobayaan nolosheeda oo waxaan uga hadlaynaa gabadha lagu magacaabo Mirai Akai sidaan sheegnayna waxay dhalatay 2000 hadeerna waxay jirtaa markaasii 22 sanadood hooyadeedu waa Ukraine aabaheedu markaasii waa Turkish iyadoo yar ayayna markaasii jiliinka markaasii taxanayaasha iyo sidoo kale filimada ku soo biirtay aad u maasantihiin qofka xiga muqaalka ku soo qaadan doona dhankaasi commentiga ku codaya wuxuu noqon doonaa markaasii
إنك دورك مثل أي بوران أما جرك تاي لوضعت الميتكود على سعودة قف ميتكود أمبان كليك دونا هدوي له ما آدن أما سنتي إنتان كل من دور مقالك مقالك يسعين وحيدن كيك تيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.